maanti wacan wanaagsan halkan waxaan jeclaa inaan maanta idinku soo gudbiyo maanso magaceeda la dhaho dareen maansadan waxay ka hadlaysaa inan ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo lagu dilay caasimadda soomaaliya magaalada muqdisho inantaasoo la odhan jiray nafiiso habeen baa jirtay aan daawanayay barnaamij laga soo daayay tifiga qaranka soomaaliya oo lagaga hadlayay dilkii loo geystay nafiiso kabacdi qisadii ay ka hadlayeen ama markii ay ka sheekeynayeen damqasho ay jirkay ka damqaday ama hankii uu ka dubaaxiyey ayaa waxa keentay inaan maansadan dareen qoro maansadan waxay ku bilaabmaysa sida dareen idamqaaya duraaya naftayda daleel ku abuuray damiirka hankayga inaan dibnahayga ka sheego daadiisa haddaan damcay maanta miyaan dambi sheegay miyaan dulmi joogay iyo haalkan isaaqay anoo aan guduushan dadkaaga u sheego markuu nafta daaro haddaan ka digaayo waa maxay dawadiisu dulmiga loo geystay nafiiso dusheeda damiirka ay siiyey inaan da'da maanso dilkaa ku qarfeeyo markii ay dabooshay dadaalka aqoonta dadkeedana siisay deeqduu rabisiiyey deeqduu rabisiiyey ninkii ku dadaalay inuu dila maanta nafiisana dooxay daliishaday diinta walleecid madaayay waraabaha daaqa caleyntiiyo dooga damiir kuma siiyo sidaa wax u dara aqoon daridiisa dadaalxumadiisa hankiisa daboolan nafiisa dilkeeda miyaanu damqaynin daadii waalid taagan dulmina aan karaynin intuu derbigiisa rugtiisa dulmeero dawgii gurigiisa diyaar ku ahaado hortiisa ku dooxay markay dalanbaabi daliishata qaylo aabow iga dooji aabow iga dooji danaystaha qooqan miyaana damqayn maxaa bal dagaalka nafiisatu saaray dadkii wax taraayay caruuraha daalan ninkaa maanta dooxay walle cidna daayay maansadaas intaas iga egtahay magaceeduna ahaa dareen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته